مدحونا دولة فدرال كي محمد عبد الله فرماتو هي رجل زراعة حكومة سعود سبو مقعابي إنه حسن علي خيري magacaabista raiisul wasaaraha cusub ee dalka soomaaliya xasan cali khere waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka soomaaliyeed maxamed sheekh cusmaan jawaari madaxweyne farmaajo ayaa dhankiisa sheegay inay laga maarmaan tahay in dalka soomaaliya laga saaro xaaladduu wakhti xaadirkani ku dhisan yahay lana dhiso dowladdii shacabku ay lahaayeen sidaasi darteedna uu raysul wasaaraha cusub ee u magacaabay uu yahay nin xanan kara xilkaasi loo magacaabay soomaaliyana dib ugu celin kara dowladnimadii iyo kala dambayntii ka jiray waddankaasi waxaanu golaha baarlamaanka soomaaliya ka codsaday inay siiyaan kalsoonida si dalka loo gaadhsiiyo horumar loona dhiso dawladnimada soomaaliya xasan cali khere raiisal wasaarea cusub ee dalka soomaaliya ayaa hore uga soo shaqeeyey hay-adda samafalka ee norwegian rebigi konsill dalka norway isagoo ka noqday madaxa bariga afrika ee hay-addaasi waxaanu muddooyinkii u dambeeyey ku noolaa waddammada norway iyo ingiriiska